بسم الله الرحمن الرحيم وحان دمان أمد المسلمين تعمل كستو يجوغان غارهان أمد الصوماليات وقوهم بليين يا عيد أضحى يكون إيه ميغن مالين تبريتا وحان سيدو كلا تحجيدي ما أنت التاقنيد سقالات كعرفو إلهي ورجينا يا عبادتي iyo qiyaamkii iyo taagnidii carafo inuu ilaahay ka awaal mariyo xajkooda xaj maqbuula ka dhigo ducadoodana ilaahay u aqbalo dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan si gaar ah runtii ugu rajaynayaa in ilaahay uu nabad ku soo celiyo dhammaan xujayda soomaaliyeed ee sanadka xajiday iyaga oo aan u rajaynayo inay kusoo dhammaystaan si nabadgelyo leh dalkoodana ugu soo noqdaan si nabadgelyo leh ciidan oo runtii ciid weyn ah oo ciid runtii dadka muslimiinta quluubtoodana isku furantay la rajaynayo waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed iyo kuwa reer puntlandba inay farxad ku ciidaan ismasaamaxaan quluubtooda isku furaan mustaqbalka ay u fiiriyaan si ay ku jirto walaalnimo iyo islaamnimo ciidan ciideeda kalena waxaan wada rajaynayaa dhammaan cibaado suuban iyo cimri wanaagsan iyo dalkooda istiqraar iyo amni ilaahay uu ku manaysto inta dhiban oo dhibka kala dulqaado inta dhibta ku wadan ilaahay uu ka qabto aada baad u mahadsan tihiin kullu caam wa antum bikhayr wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh